Dios y San Marisa. muddo dheer oo bulshada deegaanada xodale iyo oodaale ay wqooyiga gobolka galgaduud helitaanka biyo ku adkaayeen kadib maanta waa u dharaar farxadeed laba ceel matoor oo xildhibaan mahad maxamed salaad uu ka suura geliyay hirgelintooda deegaanadan ayaa laga cabayaa taasi oo meesha ka saartay masaafo fog oo biyaha lagaga keeni jiray magaalooyinka gurceel iyo balanbal oo tan ugu dhow masaafo ahaan u jirto 60 kilomitir aroornimadii hore ee saaka ayaa xildhibaan mahad salaad oo ku sugan gurceel u ambabaxay gaaritaanka deegaanadaasi si uu u soo xaqiijiyo furitaanka mashaariicdan una dhageysto baahiyaha kale ee deegaanada ka jira qaar ka mid a bulshada deegaanada ku nool ayaa inoo sheegay in baahida biyuhu awal ahayd mid baaxad leh qiimo lacageed oo aad u badanna lagu geyn jiray booyadda biyaha ah waxaase taa beddelkeed ay xuseen inay haatan dareemayaan isbeddel muuqda deegaankan shacab ballaarana degan ceelal biyood ayaa laga qoday awal ceelal ma lahaa jirin waxay u aroori jireen balanbal iyo gurceel iyo meelo ka fogfog iyo meelal dheer siday biyuhu ka imaan jireen iyo sidai lagu cabi jiray iyo sida maanta yihiinna farqi weynaa u dhexeeya maanta waxay la mid yihiin biyo lacag la'aan lagu cabay sababto ay tahay hooyadii ma taqaanaa ii sheeg $20 iyo wax lamid ay ma taqaanaa ee ku cabaan dadka maanta halkaa deegaankan degan laakiin meelaha dheerdheer sida oo ma taqaanaa ii sheeg Garasle sida Balidhiig sida ma taqaanaa Dhagaxbuur sida Balixu Dubay sida Bagaase meelahaasna biyuhu way gaaraan waxayna ku gaaraan si ka jaban sidii hore ku tegi jireen baahida deegaan ka jirta waxay ahayd ilaa 100 kilomitir yaa laga soo biyodooni jiray dadku wuu aqan jiray dadka jilicsawna waa aqan jiray duunyada iyada warkeeda iska daa abaar iska dheer iyo mid gaabanba way ahayd biyola'aanta xaggeeda deegaamaha fara badan ayaa ku nool oo aan la koobi karin oo ilaa hadda u jirta xuduud 100 kilomitir xagganaga xigta aa ku noolaatay dabingooyi ceel layidhaaho noqo dabingooyi waa lagu noolaaday marka waxaa naga dhiman matoorkaas mahad maxamed salaad xildhibaanka sharafi cise allah ku siiyo soo dhowaaw waa noo timid khayr allah ku siiyo baahidanadana waa saas qorshaha hirgelinta ee ceelashan oo timid kadib cabasho ka soo yeertay bulshada deegaanadan ayuu xildhibaan mahad salaad sheegay inay ku dhalisay qorsheynta mashaariicdan isagoo intaasi raaciyay inuu soo dhammaystiri doono baahiyaha kale ee ka dhiman ceelasha qaar sida matoora awood leh oo biyaha ka soo saara gunta hoose ee ceelka tuulooyinkan hadda maanta aan soo marnay xodale iyo oodaaloo maanta aan joogno ujeeddadu waxay ahayd marka ceelashii meeshaan aan keennay inaan bulshadii deganaa deegaankan aan ku soo kormeerno xaaladooda ogaano u furno ayay ahayd ujeeddada aan maanta idinkugu nimid sidoo kalena aan daraaseyno oon aragno baahiyaha kale jira ama waxbarashale sidii laga dhawaajiyey ama caafimaad leh ama adeegyo kale horumarineed leh inaan ayadana idinla qaybsanno oo idinka qaadno sida idinla muuqato iyo waxa ay tahay wax in laga qabto sidii markii aan idiin nimid oo hore aan idinkaga ballanqaaday inaan keeni doono mashaariicdaas oo qayb ka midana hadda ay timid ayaan tan kalena idiin ballanqaadaynaa insha allaahu ilaahay hanoo soo dhiibo waa rajaynayna ilaahay inuu noo soo dhiibo waana keeni doonaa deegaanka insha allah haddii alla yidhaahdo ceelka ruuxiisa maanta markii aan soo marnay waxyaaba kaloon kusoo dari doona ayaa jira insha allah si baahiyaha ama culaysyada saaran ee deegaanadaas oo dhan ka imaanay ayada ruuxeeda aan qayb uga qaadano sidii uu looga khafiifi lahaa ama uu shaqayn lahaa soolara u dalban oo imaan doono insha allahu matoor keliya uma shaqayn doone matoorii soolarba oo ku shaqayn doonaa ceelku haddii allah wadal ogolaado deegaanada kale ee baahiyaha kale ay ka jiraan ee aada noo sheegteen sidoo kale meelo fogfog oo ilaa 100-120 kilomitir looga imaanayo baahiyu ay ka jiraan biyo la-aaneedna ayada ruuxeed waxaan isku dayayna wixii aan ka qaban karna insha allah inaan ka qabanno xildhibaan mahad maxamed salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha baarlamaanka soomaaliya ayaa maalmahan kusii sugnaan doona deegaanka waxaana la filayaa inuu sidoo kale furo mashaariic kale oo uu ka hirgeliyey deegaano hoostaga magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug cabdullaahi warsamo rooble somaali news tv gurceel